kusoo dhawaada warka galabnimo macalin sida maydiin fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarku meelka furudda oo warkii ugu dambeeyey waa galabnimo khamiis ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah musuqmaasuqii doorashada 2016-kii oo laga cabsi qaba inuu ka dhaco doorashada 2020-ka islamarkaasina filla soomaaliya ayaa laga yaabaa in musuqmaasuq xooggan oo kii 2016-kii mid laba u jibaaran inay ka samayso magaalada muqdisho iyadoo la galay diyaargarowga doorashada federaalka 2020-ka ayaa si weyn looga dayrinayaa guddiga doorashooyinka ee magacaaban waxaana laga digayaa inuu dhaco musuqmaasuq baahsan oo hareeya doorashooyinka soo socda islamarkaasina malaayiin iyo malaayiin doolar halkaasi lagu fangareeya si aysan u soo laabanin xildhibaanadii hore wasiiradii hore madaxdii hore ee qaranka soo maray islamarkaasina qof cusub oo filla soomaaliya ay wadato ay malaayiin doolar ku bixiso doorashadii 2016-ka ee ay qabatay dowladdii uu hoggaamin jiray xasan sheekh maxamuud ayaa ku caanbaxay in la musuqmaasuqo ergada doorashada waxaana markaasi kuraastii labada aqal lagu kala iibsan jiray lacago iyadoo musharaxiinta waaweyn ergadooda keensadeen warbixin arrintaasi lagu falanqeeyey ayaa cabsi xooggan loogu muujiyey hantida qaranka in musuqmaasuq lagu fangareeyo iyadoona lasoo bandhigay walaac xooggan oo laga qabo in doorashada soomaaliya ay hareeyaan musuqmaasuq lacag cod ku iibsasho iyo cabsigelintaas oo filla soomaaliya ay ku caanbaxday filla soomaaliya ayaa qof waliba kasoo horjeeda haddii aysan lacag u awoodin waxa ay samaysaa hanjabaad islamarkaasina ciidamada nisa ayaa loo diraa qaraxyo ayaa loo dhigaa sidaasi ayaa lagu hanjabaa si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka cabsi xooggan ay ka qabaan falanqeeyaasha siyaasadda ee soomaaliya ee dibadda ku nool islamarkaasina dadka siyaasadda kor ka fiiriya ayaa waxa ay ka qabaan cabsi xooggan in musharaxiinta ugu waaweyn dalka in lacag malaayiin doolar lagu fangareeyo ama ugu dambeyntii halkaasi qorshe dil ahay loo maleego filla soomaaliya ayaana arrintaasi ku caanbaxday dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya ugu dambeyntii ogolaatay inay dib u eegis ku samayso imtixaankii 2020-ka xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare ee soomaaliya cabdulaahi abuukar xaaji uu wado qorshe lagu baarayo cabashooyinkii ka dhashay imtixaankii qaranka ee dugsiyada sare ilo wareedo muhiim ahay oo ku dhow wasiirka ayaa warbaahinta u sheegay in wasiirka iyo xubno ka socda bahda waxbarashada iyo siyaasiyiinta reer muqdisho ahi ka wada hadleen dooda waxbarashada guddoomiyaha midowda iskuullada gobolka banaadir ayaa dhowaan magaalada muqdisho ka sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in wasiirka uu baaritaan ku sameeyo cabashooyinka waalidiin badan oo ardaydooda dhacay sanadkani rajo weyn ayaan ka qabnaa in si dhab ahi loo baaro imtixaanka ay wasaaradda qaaday hawshaasna waa bilaabatay mana rabo inaan galo faahfaahin kale cabduqaadir maxamed xasan oo ah guddoomiyaha midowda iskuullada muqdisho lama huba inta ay qaadan karto dib u eegista natiijada ardaydii dhacday oo gaaraysa ku dhowaad 10,000 oo arday sidoo kale lama oga sida ay u xalin doonaan wasaaradda waxbarashada soomaaliya inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in wasiirka dadkii la hadlay uu sheegay in macadkii la baaro haddii uu qaladka ka yimaada dhanka wasaaradda la sixi doono haddii ay ardaydu dhaceenna ay dib ugu laaban doonaan waxbarashadooda ayuu yidhi dhinaca kale duqa cusub ee gaalkacyo oo xilka la wareegay guddoomiyihii hore ee degmada gaalkacyo xirsi yuusuf barre ayaa xilka degmada gaalkacyo ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada cabdiraxmaan sheekh xasan kadib munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose guddoomiyaha cusub ee gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa ayaa la doortay dhowaan kadib markii golaha deegaankaasi gaalkacyo lagu guuleystay in la hirgeliyo munaasabadda xilwareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka galmudug waxaana ay sheegeen in gaalkacyo ay tahay magaaladii ugu horreysay ee galmudug oo si sax ahi loogu guuleysto dhismaha golaha deegaankaasi mas-uuliyiinta cusub ayay sidoo kale laga dalbaday in ay dardar geliyaan howlaha ammaanka ee gaalkacyo oo ay ka wada taliyaan budlaan iyo galmudug xog xasaasiya madaxweyne farmaaji fahd yaasiin oo si farsamaysan u bixinaya mursal muudey cabdixaanshi iyo dhammaan inta iminka ka agdhow madaxweyne farmaaji fahd yaasiin ayaa dardargelinaya qorshihii ay ku bixin lahaayeen koox ay ugu yeereen haraagii qowleysatada kooxdani ayaa waxaa ka mid ahay guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenadiisa cabdiweli muudey iyo mahad cawad farmaajo ayaa horay ugu guuleystay inuu ceyriyo shariif xasan sheekh aadan iyo jawaari halka uu sidoo kale daaqadda uu kala baxay dhammaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku dhowdhow madaxweynayaashii hore kuwaasi ugu dambeyntii isaga cararay magaaladii ay iyagu horay ugu xukumi jireen markii filla soomaaliya ay kaga awood roonaatay sida calansida media loo xaqiijiyey waxaa in muddo ahay socday mashruucyo la doonayay in looga takhalluso madaxda hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya arrintani waxaa si xoog leh loo
dardar geliyay kadib markii la magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub Roble isagoo noqday shaqsigii ay ku adeegan lahaayeen Fahad iyo Farmaajo waxaase la yaab leh in magacaabida Roble ay qayb ku lahaayeen Muude iyo Mursal kuwaas oo hadda arkay in uu yahay shaqsigii lagu bixin lahaa hoggaanka labada aqal waxaana gabi ahaanba laga saaray gudiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed shaqsiyaad ay iyagu kansadeen kuwaasi oo ay doonayeen in ay ku difaacaan kuraastooda waa Mursal iyo Muude iyo Mahad Cawad ayaa gudiga doorashada rag ee ayaga soo xusheen ku daray hase ahaatee Roble ayaa daaqada kala baxay sidaasi ayay ku ogaadeen in iminka wixii ka dambeeya aysan soconaynin arintooda ma aha kaliya in la diiday in lagu daro gudiyada doorashooyinka shakhsiyaadkii ay iyagu keensadeen balse waxaa lagu soo daray qaar ka mid ah shakhsiyaadkii u ololeyn lahaa in laga taqalluso Mursal iyo Muude in muddo ah kuraasta xaaraan ku haystay isla markaasina baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ay doonaan ka sameyn jiray in muddo ahna fil Soomaaliya dabadhilif u ahaa ayaa iminka ayaga kursiga lala gudinaya Muude iyo Mursal ayaa maanta taagan meel cidla ah waxaana shaki ku jirin in aysan marnaba ku soo noqon doonin xillibaanimo iskaba daaya in ay noqdaan gudoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya qorshaha kow loogu taqallusay Muude ayaa ah in Fahad Yaasin uu noqdo gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidaasina uu daaqada kaga baxo Muude Farmaajo oo la hadlay qaar ka mid ah saaxiibadiisa ayaa wacad ku maray in uusan marnaba ogolaan doonin in kooxda uu ku tilmaamay qowleysatada ay sii hayaan mas'uuliyad qaran nooc kasta oo ay noqotaba waxa uu yiri raggaasi waxa aan marsiinayaa waddadii Sharif Xasan Jawaari dalka waxa uu u baahan yahay in laga dhaqo dhowqadii ay geliyeen kuwa hadda haya mas'uuliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee dadkii in muddo ay jooxareys ku jiray isla markaasina awood isbeday waa Mursal iyo Muude ayaa iminka Fahad Yaasin iyo Farmaajo waxay doonayaan in gabi ahaanba booskaasi ay soo fadhiistaan rag cusub Cawadna waa uu ku jiraa sidoo kale dhinaca kale xildhibaan iyo wasiir faqi oo sheegay dhinaca ay tahay in Soomaalida ay la jirsadaan dagaalka Itoobiya wasiirka arrimaha gudaha maamulka galmudug Axmed Macalin Faqi sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega wasiirka ayaa sheegay in Tigreega uu wajahayo ciqaab daran oo la mid ah midii uu horey maamulkaasi xasuuqa iyo barakicinta ugu geystay geeska Afrika gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka Facebook ku taageeray howlgalka uu Abi Axmed ku dagaalamay ama ku xasuuqaya maamulka Tigreega xilli saacadihii la soo dhaafay uu ka sii daray dagaalkaasi iyadoo oo laga soo saaray baaqyo nabadeed waxa uu sheegay in gumaadka ku socda ciidanka iyo madaxda Tigreega ay bogaadinayaan bulshada Soomaaliyeed maadaama uu ku dooday in maamulka TPLF uu dambiyo dagaalka geystay gudaha Soomaaliya sanadii 2007 ilaa 2008 Tigreegii TFL madaafiicdoodii iyo gabadfalkoodii uu kala gaaray geeska Afrika si gaar ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya kana geysteen xasuuq aan loo meel dayin burburin magaalooyin camiran iyo barakicin malaayiin shacab ah waxay maanta ku wajahayaan gurigoodii xaalad adag iyo ciqaab daran oo la mid ah tii ay ummada kala badeen ayuu ku yiri qoraalkiisa hadalka Fakhi ayaa imaanaya xilli uu xawli ku sii socda dagaalka dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega taasi oo keentay in kumanaan qof ay bilaabeen inay halkaasi ka qaxaan qiyaastii dad ka badan 2500 oo Itoobiyaan ah ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay ka gudbeen xuduudda dalkaasi iyagoona u tallaabay dalka Suudaan waxa kale oo la rumaysan yahay in boqolaal qof oo ku naf waayeen dagaalkaasi inkastoo ay adag tahay in la xaqiijiyo tirada khasaaraha deegaanadaasi maadaama uu hawada ka maqan yahay isgaarsiintii iyo internetkii gobolkaasi si kastaba ha ahaatee Fakhi ayaa ku faanay in la taageero xasuuqa ka socda Tigreega maadaama magaalada Muqdisho 2007 ilaa 2008 xasuuq ba'an ay ka geysteen maamulkii xilligaasi talada Itoobiya hayay